حسبك وطني وعيكوردي كان نحدن حسبك كلمية وعيكوردي كان نحدن ودود وحي فريسة إن أتقنع حسكو بحسان مدو صدع شو قده هذا قد إذا أنشح أي كربيركا دورشوين كسومالي لان أي وحي صوصارين بيان أي كشيغين إن أي جناحية العقاد دول ديغين حسبيغا وداني إيا وليبا حسبيغا كلمية إيا أوروسيا صدادكا كاه إيا قايبا كميدا مركاسي مسؤولين تحكومة دا إيا حلبانا كاتر سن قولها ديغان كي مغالي دا هرقيزا كواسي أو تشبيي واسطة أي كشيغين قوام ننتي إيا حريرك ويا لي دورشوين كسومالي لان حتى با إيا غاري ماهسي كاهد لينا وحي دهدين maanta ay bishu tahay 72kii bishe 10aad 2024ka ee anagoo ah gudida anshaxa xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka waxaan halkan ku soo gudbinaynaa war saxaafadeedkan oo ah anshax marin xisbiyada qaranka ee kulmiye wadani iyo urur siyaasadeedka ka anagoo ah gudida anshaxa iyo حلين خلافات كي يكرمي كدور الشوينك وركانو عرقني هبلغن كي أنشحة حسبيادة إيا أرغضة حير لمبر سيرو تو 2024 إيا حير كقودة دور الشوينك حير لمبر 91-2023 إيا حير لمبر أفريو طبن 2023 مركانو عرقني حسبيادة وداني إيا كلمية إيا أرغ كاه أي عاديستين هذا النوعين تجنينه يهب رعاية دورشين كي الله لا استيجي مركان عرقني إن حسبك كل مية وسي وتي الله يصد دورشين كا قبل ذي دجموين كا ذلك معلم يهبين عن الله إن أرلاها دورشين كا إسلام مركان هو قبس ذي حفل ذو يشتر أي كو قبس نيان وديلا ذي يملك هلا لبا وحام مسؤولين تحسبك كل مية كلمية أي وريكتو مقا عابدة كسو سارين تار كميدة شغالها الدولد إسلام مركانا تار كميدة أغاسي مياشا قودنا أي ستوصة ووالان أولالهاس تاسو كوهر إمان إيسا ديكريتا دي مدحوينوه وكسو ساري إلان شغالها الدولد كقيب جالي كارين أولالها الدورة شوينك صدح سيدو كالحيس بيقا وداني سيلام مدو حسي وطي أولاليهيسا قبل دا يدك موينك دالك معلمو إيه بيينو عانو لهين ololaha doorashooyinka isla markaana wuxuu qabsaday xaflado iyo shirar ay ku qabsanayaan hudheelada kaas oo ka baxsan waqtiyadii iyo maalmihii loo astiyay afar urur siyaasadeedka ka waxa uu ku gafay habraac loo qorsheeyay waqtiga ololaha bilow iyo dhamaadba urur siyaasadeedka ka waxa uu bilaabay ololihiisa diyaar garowga 5tii galabnimo iyadoo loo astiyay inuu bilaabo 8da habeenimo waxa kale oo ay baal mareen waqtiga loogu talagalay inay dhameystiraan diyaar garowga iyo goobaha ay ku diyaar garoobayaan iyaga oo wata gaadiidkoodii iyo sameecada waaweyn ay mareen dhammaanba shaarciyada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ururka ka waxay sameeyeen isdhexgal rag iyo dumar iyo inay isku mileen isku milaan ururka ka iyo wadani astaamahooda taasoo ka soo horjeeda habdhaqanka suuban ee shariicada islaamka isla markaana gudida anshaxu digniino iyo qoraallo horo badan ay ka soo saartay haddaba markay gudidu aragtay qodobka 8aad iyo 9aad guud ahaan ee xeerka habdhaqanka iyo anshaxa xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee xeer lambar 02-2024 iyo xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91 iyo xeer lambar 4-12-3 markay gudida aragtay warqadda komishinka doorashooyinka ujeeddadeeduna tahay ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ay ku qorsheeyeen kula go'aamiyeen saacadaha ololaha loo ogol yahay xisbi iyo urur kasta tilmaamaysana diyaar garowga ololaha xisbi iyo urur oo ah 8da habeennimo ilaa 10ka habeennimo ah habeenka ka horeeya maalinta ololaha uu leeyahay xisbi ama urur taas oo aan la ogolayn codbaahiyaal ka baxsan xafiisyada urur iyo xisbi iyo waqtiga ololaha oo ah 6da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo haddaba guddiga anshaxa xalinta khilaafaadka iyo
kormeerka doorashooyinka qaranka waxay go'aamiyeen ganaxyadan hoos ku qoran xisbiga kulmiye waxay ku ridnay ganax dhan 100 milyan oo shilinka Soomaaliland ee xisbiga wadani waxay ku riday ganax dhan 100 milyan oo shilinka Soomaaliland ururka ka waxaan ku ridnay ganax dhan 100 milyan oo shilinka Soomaaliland sidaa daraadeed guddidu waxay faraysaa in aad ganaxas ku bixisaan muddo 3 cisho gudahooda kuna shubtaan laanta labaad ee Banka Soomaaliland account number 179/9 sidoo kale guddida anshaxa iyo xallinta khilaafaadka kormeerka doorashooyinku waxay tallaabo anshax marin ka qaaday mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye guddiga anshaxa iyo xallinta khilaafaadka kormeerka doorashooyinku markuu helay dacwado ka dhana mas'uuliyiin hoos ku xusan isla markaana aanu helay cadeymo ku filan oo maqal iyo muuqaalba ah markaanu qiimeynay hadalladaasi wixii ay xambaarsan yihiin markaanu aragnay xeerka habdhaqanka xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee xeer lambar 02/2024 qodobkiisa 9aad faqrada 1aad iyo 2aad in mas'uuliyiinta hoos ku qorani ay ku xadgudbeen xeerkan isla markaana qodobkaas kor ku xusan guddidu falanqayn kadib waxay go'aamisay go'aamadan hoos ku qoran kow wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha cabdirasaaq muuse faarax waxaa ku ganaaxnay 10 milyan oo shilinka Soomaaliland labo xogeyaha guud ee xisbiga kulmiye faysal cabdiraxmaan madar waxaanu ganaaxnay 5 milyan oo shilinka Soomaaliland saddex madaxa ololaha doorashooyinka gobolka maroodjeex mustafa maxamuud qodax waxaanu ganaaxnay 5 milyan oo Soomaaliland afar xubin golaha deegaanka Hargeysa maxamed abiib cismaan oo ku magac dheer siikaawi waxaanu ganaaxnay 5 milyan oo shilinka Soomaaliland waxaanu soo jeedinayna mudanayaas iyo mas'uuliyiinta qaranka iyo kala duwan ee xisbiyada qaranka iyo ururadaba inay ixtiraamaan xeerarka iyo sharciyadaha u yaalla doorashooyinka qaranka allah mahadle asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh Warriors Super Glade CBA magaalada Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121